halkan waa isgo iska kiilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxay isugu soo baxay boqolaalna bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka dareen celinaya hadalkii toosha xumaa ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu gafay nabigeenna suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi toosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron. Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeeda aan nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taagana u soo baxay, gurigeygana aan uga soo baxay. Waxaa taas aan u muujiya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ee nebigeyga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed, waa taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar! Intaa muslima u jeedid waxay u soo baxeen difaacayaan nabigooda Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu ilaahay qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sallallahu calayhi wasalam. Waana masadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacay waa Aisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu nabi Maxamed dadka caaya aanu sallallahu calayhi wasalam markii ciyaaro aadaysan waa soo banaan baxaysan waa soo daawashitagaysan aan u baxno taraankan aan muujino boqolkii boqol. Ma garo ma hadhayna nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uma qalintay askaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caayisid nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ninkaa u nool annagana u daafacayna nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambeysa oo wuxuu yidhi waxaan waa ilaahay ka waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe. Marka anigu waxaan rabnaa inaan daafacno ummadda 3 milyan ee Muqdisho degan waxaa ka soo baxday 300 qofood. Maxaa dhacay ummaddii? Aawa damiirkii waraawi diintii warwaa la kala khilaafay. Safaaradda kulli Soomaaliya hala jijibiyo, hal safaarad ee kulli lagu arkaa, hal safaarad, safaarad ee kulli dadku arna jijibeyna. Dowladda waxaan u sheegaa safaarad ee kulli Soomaaliya xiriir naga dhexeeyo, kuwaas nin nabiga wax ka sheegay xiriir naga dhexeeyo. Dowladda ummadda Soomaaliya qaadan, hal safaarad Soomaaliya ee kulli yihiin waa jijibeyna xiriir naga dhexeeyo Soomaaliya iyo ka. Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo nabi sallallahu calayhi wasallam oo loo gafay wax weyn oo aad u weyn weeye, gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yarta yaraanta badan Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay, iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani nabi sallallahu calayhi wasallam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay nabi sallallahu calayhi wasallam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba nabi sallallahu calayhi wasallam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in nabi sallallahu calayhi wasallam la weyneeyo. Waxa weeye ha kicin muslimiinta, ilaahay ha laga baqo, rasuulki ah la baqo. Culimmadu maxay tahaan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaada waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga horweynaa? Antaasna ma dhaafsiisana aawi culimmadii iyagaa baxaqay. Culimma ma jirinba? Culim baa jirin oo wallaahi oo billahi oo tallaahaya culimma ma jirto. Hawaaye hadday jirto waa ka kici lahayan. Yaa bas yaa hadlay antaa kaliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto, nin baan ka dhiidhiin. Anta yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ayaa maanta ka dhiidhiday. Yaradu ha jabto, yaradu ha jabto, dhulka alla la gooyo, korona alla ugu diro, korona alla ugu diro, Faransiiska alla jabiyo, Faransiisku ha jabo, makaraan ha dhaco. Sallallahu calayhi wasalam, waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, ilaahay cudur alla aqoon ha ku rido, karoona allaha ku rido, cudur alla aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yiri, allaha subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo. Waxaa u joognaa nabi Maxamed dartiisa waxaa dheenaa Faransiis dhulka allaha la gooyo. Carabka magaca ugu magaceena nabigeena ku caya allaha ka jaro, masiibo allaha u keeno. Muslimiinta waxaa dhaheenaa guryahooda ku jiraa soo baxaan, ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dambigu waa u soo baxaan. Nabi Maxamed dartiis waa inay guryaha ugu soo baxaan. Faransiisna lacanadii ilaahay ku dhacdo, dhulka allaha la gooyo. Waxaan baaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaa nabadgelyo korkiisa ayaa aflagaadeeyey. Waxaan ilaahay ugu baryeynaa masiibo degdega allah ku rido, meel cirkii dhulka u timaada allah nafta allah ka u siiyo. Haddaan faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii liigeyn lahaa aan waa isku qarxin lahay. Nabigeenu caay, allahu akbar, allahu akbar. Si kastaba ha ahaatee dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa
xilli madaxda ugu sareysa dawladda Soomaaliya aysan wali ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Salaam Soomaali, Sumi Steve, Muqdisho. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC. Halkan waa isgo iska kiilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxay isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka dareen celinaya hadalkii toosha xuma ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu gafay nabigeenna suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron. Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga awooddeeda aan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taagana uu soo baxay gurigeygana aan uga soo baxay waxaa taasi aan u muujiyaa waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ee nebigeyga aflagaadeeyey. Nebi maxamed waa taageereynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar! Intaa muslima u jadiid waxay u soo baxeen difaacayaan nabigooda maxamed sallallahu calayhi wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu ilaahay qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sallallahu calayhi wasalam. Waana masadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Aisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu nebi maxamed dadkii caayay aanu sallallahu calayhi wasalam markii ciyaar aadaysan waa soo banaan baxaysan waa soo daawasho tagaysan aanu baxno tareenkan aan muujino boqolkii boqol ma karo maxadheena nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uma qalinta askaaga urka badan doofaarka ku cuntay inaad ku caayisid nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ninkaa u nool annagana u daaficayna nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam kacbada taagan ayuu u waqlalay ummaddaa ka dambeyso oo wuxuu yidhi waxaan waa ilaahay wakaaka waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe marka anigu waxaan rabnaa inaan daafacno ummadda 3 milyan ee muqdisho degan waxaa ka soo baxday 300 qofood maxaa dhacay ummaddii aawa damiirkii waraawi diintii warwaa la kala khilaafay safaaradda kulli soomaaliya hala jijibiyo hal safaaradda kulli lagu arka hal safaarad safaaradda kulli dadka ku arkaa jijibeyna dowladda waxaan u sheegaa safaaradda kulli soomaaliya xiriir naga madaxay kuwaas nin nabiga wax ka sheega xiriir naga madaxayo hal safaar soomaalida kuleeyihin waa jibeyna xilli naga madaxay soomaaliya iinka marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo nabi sallallahu calayhi wasalam oo loo gafay wax weyn oo aad u weyn weeye gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay minallaahi min cindillaahi fitna iyo caro ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qeyraysanahay shacabka yarta yaraanta badan soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani nabi sallallahu calayhi wasalam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay nabi sallallahu calayhi wasalam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba nabi sallallahu calayhi wasalam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in nabi sallallahu calayhi wasalam la weyneeyo. Waxaa weeye ha kicin muslimiinta, ilaahay ha laga baqo, rasuulkii ha la baqo. Culimmadu maxay tahaan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? mise waa kuwee rasuulku uu sheegay salaada waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga horweyna. Antaasna ma dhaafsiisana aawi culimmadii iyagaan baxaqay culimaa ma jirinba. Culim baa jira oo wallaahi oo billahi oo tallaahaya culima ma jirto. Hawaaye hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bas yaa hadlay antaa yadhi kaliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto. Nin baan ka dhiidhiyin
anta yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ayaa maanta ka dhididay galadu ha jabto galadu ha jabto dulka la la gooyo corona ha la ku tiro corona ha la ugu tiro farasiiska la jabiyo farasiisku ha jabo bakaran ha dhaco sallallahu alayhi wasallam waxaan la yaa gaalka afkiisa foosha xun ku taagay nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam ilaahay cudur la aqoon ha ku rido corona allah ha ku rido cudur aan la aqoon aan ka bixina caafimaad loo waayo allah ha ku rido ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yiri allah subxaanahu wa tacaala dhulka la gooyo waxaan u joognaa nabi maxamed dartiisa waxaa dheena faransiis dhulka allah la gooyo carabka magaca ugu magaceena nabigeena ku caaya allah ka jaro masiibo allah u keeno muslimiinta waxaa dhexeena guryahooda ku jira soo baxaan ummadda soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan waxaa dembiga waa u soo baxaan nabi maxamed dartiis waa inay guryaha ugu soo baxaan faransiisna calada ilaahay ku dhacdo dhulka allah la gooyo aan baaraynaynaa madaxweynaha faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiis haya aflagaadeeyey waxaan ilaahay ugu baryaynaa masiibo degdega allah ku rido meel cirkii dhulkii u timaada allah nafta allah ka u siiyo haddaan faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay nasiib uma yeelan dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso haddii kale madaxweynaha faransiiska haddii liigeyn lahaana waa isku qarxin lahay nabigeennu caayay allahu akbar allahu akbar si kastaba ha ahaatee dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarraysa dowladda soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka faransiiska Emmanuel Macron salaam soomaali sumis tv muqdisho BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC. halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxa isugu soo baxay boqolaalna bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka dareen celinaya hadalkii toosha xumaa ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo uu gafay nabigeenna suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteenna suuban ee Islaamka haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh uga dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga awooddii aan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taagan aan u soo baxay gurigeygana aan uga soo baxay waxaa taas aan u muujiyaa waxay tahay nin gaal ah oo madaxweyne faransiiska ee nabigeyga aflagaadeeyey nabi maxamed waa taageereynaa waan u dhimanaynaa allahu akbar inta muslima u jadiid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nabigooda maxamed sallallahu calayhi wasalam qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu ilaahay qur-aankiisna uu sheegay hala difaaco rasuulkiina sallallahu calayhi wasalam waana masadiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh magacay waa aisha axsan maxamed dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu nabi maxamed dadka caaye aanu sallallahu calayhi wasalam markii ciyaaro aadaysan waa soo banaanbaxaysan waa soo daawasho tagaysan aan u baxno taraankaana aan muujino boqolkii boqol ma qaro maxaa dheenaa nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam uma qalinta askaaga urka badan doofaarka ku cunta inaa ku caayifid nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam anagaa u nool annagana u daafacayna nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambeysa oo wuxuu yidhi waxaan ilaahay ka waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe marka anigu waxaan rabnaa inaan daafacno ummadda 3 milyan muqdisho degan waxaa ka soo baxday 300 qofood
محادعي ومدي عاوة دميركي وراوي دينتي وروالك الأقلافي سفارتي كلية سومالي هل تجيبي هل سفارتي كلية لبعاك هل سفارت سفارتي كلية تتكوارنا تجيبينا دلوقتي حون شيئا سفارتي كلية سومالية حريط نقبل حيو كواس نبي وحكي شيئا حريط نقبل حيو دلوقتي من سومنا غانا هل سفارت سومالي كلية تجيبينا حريط نقبل حيو سومالي إيكا مركة هاري وحان شيئا ما أقانا والنبي صلى الله عليه وسلم ولو قفي وحوين وآدو وين ويي قال كظالم كأه أو أي جهنا وحنا لي هاي من الله من عند الله فتنة يو عري له هاي هكود عضو وحنا مركه هري أنا أدو لغي ريسنا هاي شعب يرت يرانت بدن الصومالي أدو بيوتر بدن تاي مقدشو يا أنت يرت أكسر قيب قشي بنام بحنا النبي صلى الله عليه وسلم لقوه نين أيو شقوه لي بالله ذا هاي النبي صلى الله عليه وسلم وين أتوسه هرتا شقوه لي بالنبي صلى الله عليه وسلم يدين الله هاي وين الله صفارجيا شقلا هذا كله وحلو بها يا النبي صلى الله عليه وسلم لوينيو وحاوي هكا عن المسلمين الهي هلا قبقوا رسولك يا هلا بقوا علم هذا محيط انا يدو علم هذا ما كعين ميا دمير كذا ما كعين ميا بس هو كوي رسولك هو شغل صلاه هو كاغار مريان علمي هو كاغار وين انت اصلا ما دافتي سنه او علم هذه يا قام بحق علم ما بتشرين علم ما شنو والله بالله والله علم ما شفته هواي هذا شفته وكاك الهي يا بس يا هلاي أنت يا كليا يا كديدي واح كديدي ما شفته نبان كديدين أنت يا رو ما أنت صباح يوم قبلها أو ولا شهر طيلة أيام ما أنت كديدي يا رو هجبته يا رو هجبته دول كلا لقوا فرنا الله قدره فرنا الله قدره فرسيس كلا هجبيه فرسيس هجبه ما كرر هذا صلى الله عليه وسلم وحن لا يا قالك أن أفكي سفاش حنكوت هاي النبي جن محمد صلى الله عليه وسلم إلا عذر الله أقونها كردو كرانا الله كردو عذر الله أقونا أن كبحنا عافما لو يا الله كردو إلا سبحانه وتعالى وحن كبر يا قال هذا يكون راعي يكون تاجر سن هذا النكاس يريد الله سبحانه وتعالى كل كهالجويو وحوجنا نم محمد أنتي سو حدانا فرسيس كل كهالجويو عربكم مجا وقش مجا أنا والنبي جن كوعي الله كجرو مسيب الله وكانه مسلمين تو حد حنا قريوه كجرا صباحا ومتى صومالي القبيل كوا صباحا وحد بيجوا وصباحا نبي محمد درتيس وانا قريوه وصباحا فرنسيسنا على دي لا يكون هذا كل كان لقاي عم بارين انا مدعوينا فرنسيسكا او صوبنا نبتقري كرقي سايا افلقادي وحان الله وبرينا مسيب الدق دق الله كردو مال عركي رلك وتماد الله نفط الله كو اوسي هدام فرنسي جوي الله وانا واسكو قرح الله نسيب وميال dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in ay arintan ay cambaareyso hadii kale madaxweynaha faransiiska hadii liigay lahaan oo isku qarxlay labigeenu caay allahu akbar allahu akbar si kastaba ha ahaatee dibad baxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sareysa dowladda soomaaliya aysan wali ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka faransiiska Emmanuel Macron salaam soomaali sumi steve muqdisho BC شركة تلسوم وحي معاميش هذا دلك دبدي سجوكت وجو بشارين إسا إن إيجو جريجو جتوجا لعج أدر كران إهلدو ذا إيا سحبت هذا أبك BC وحد صفر ضد لعج أدر كرتا أديجو جريجا جتوجا loo diru huna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC waxaad kala soo degi kartaa mobile-kaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 halkan waa isgo iska kilometir 4 ee magaalada Muqdisho waxa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka dareen cilinaya hadalkii toosha xumaa ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo uu gafay nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteena suuban ee Islaamka hadaba bulshada ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen ciliyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi koox xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron
waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga awooddeeda aan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taagan aan u soo baxay gurigeygana aan uga soo baxay waxaa taas aan u muujiya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha faransiiska ee nebigeyga aflagaadeeyey nebi maxamed waan taageeraynaa waan u dhimanaynaa allahu akbar intaa muslima u jeedid waxay u soo baxeen difaacayaan nebigooda maxamed sala allahu calayhi wasalam qof qaliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu ilaahay qur-aankiisna uu sheegay hala difaaco rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam waana masadiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu magacay waa aisha xasan maxamed dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu nebi maxamed dadkii caaye aanu sala allahu calayhi wasalam markii aad ciyaaro aadaysan waa soo banaanbaxaysan waa soo daawasho tagaysan aan u baxno taraankaana aan muujino boqolkii boqol ma garo maxaa dheenaa nebi maxamed sala alayh wasalam uma qalinta askaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caayifid nebi maxamed sala alayh wasalam annagaa u nool annagana u daafacayna nebi maxamed salaa soo kacbada taagan ayaa u waqlalay ummadda ka dambeyso oo wuxuu yidhi waxaan ilaahay ka waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe marka anigu waxaa rabnaa inaad daafacno ummadda 3 milyan ee muqdisho degan waxaa ka soo baxday 300 qofood maxaa dhacay ummaddii aawa damiirkii waraawi diintii war waa la kala khilaafay safaaradda kuleeda soomaaliya hala jijibiyo hal safaarad ay kuleeda lagu arka hal safaarad safaarad ay kuleeda dadku arma jijibeyna dowladda waxaan u sheegaa safaaradda kuleeda soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo kuwaas nin nebiga wax ka sheega xiriir nagama dhexeeyo hal safaarad soomaalida kuleeyihin waa jibeyna xiriir nagama dhexeeyo soomaaliya iinka marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo nebi sal alay salam oo loo gafay wax weyn oo aad u weyn weeye gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro ilaahay ha kugu dhacdo waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yarta yaraanta badan soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani nebi sal alay salam lagu weynaynayo shaqo weliba aad leedahay nebi sal alay salam waa inaad u soo hurtaa shaqo weliba nebi sal alay salam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale waxaa loo baahan yahay in nebi sal alay salam la weyneeyo waxaa weeye ha kicin muslimiinta ilaahay ha laga boqo rasuulkii ha laga boqo culimmadu maxay tahaan iyadu culimmada ma kacayn miya damiirkooda ma kicinayaan miya mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan cilmiga waa kaaga horweyna antaasna ma dhaafsiisana aawi culimmadii iyagaa baxaqay culima ma jirinba culim baa jirin oo wallaahi oo billahi oo tallaahaya culima ma jirto hawaayo hadday jirto waa ka kici lahayeen yaa bes yaa hadlay antaa yo keliya yaa ka dhiidhiyey wax ka dhiidhiyey ma jirto nin baan ka dhiidhiin antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiday yaaladu ha jabto yaaladu ha jabto dhulka allaa la gooyo korona allaa ugu diro korona allaa ugu diro faransiiska allaa jabiyo faransiisku ha jabo ma karoon ha dhaco sallallahu calayhi wasalam waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay nebigeena maxamed sallallahu calayhi wasalam ilaahay cudura la aqoon ha ku rido karoona allaha ku rido cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waaya allaha ku rido ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yidhi allaha subxaanahu watacaala dhulka ha la gooyo waxaa u joognaa nebi maxamed dartiisa waxaa dheenaa faransiis dhulka allaha la gooyo carabka magaceena nebigeena ku caaya allaha ka jaro masiibo allaha u keeno muslimiinta waxaa dhaxeenaa guryahooda ku jiraa soo baxaan ummadda soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan waxaa dembigu waa u soo baxaan nebi maxamed dartiis waa inay guryaha ugu soo baxaan faransiis racaladii ilaahay ku dhacdo dhulka allaha la gooyo waxaan baaraynaynaa madaxweynaha faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa hayo aflagaadeeyey waxaan ilaahay ugu baryeenaa masiibo deg dega allah ku rido meel cirkii dhulkii u timaad allah nafta allah ka u siiyo haddaan faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay nasiib uma yeelan dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso haddii kale madaxweynaha faransiiska haddii lii geyn lahaa anuga isku qarxin lahay nebigeenu caayay allahu akbar allahu akbar si kastaba ha ahaatee dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarraysa dowladda soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka faransiiska Emmanuel Macron salaam soomaali sumis tv muqdisho BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobile-kaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC. halkan waa isku iska kiilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxa ay isugu soo baxay boqolaalna bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka dareen celinaya hadal iyo toosha kuma ay ka soo yareey madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo ugu gafay nabigeenna suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteenna suuban ee Islaamka hadaba bulshada ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron waxaan maanta soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligeyga awooddeeda aan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taagana uu soo baxay gurigeygana aan uga soo baxay waxaa taasi aan u muujiyaa waxay tahay nin gaal ah oo madaxweyne Faransiiska ee nabigeyga aflagaadeeyey نبي محمد واتاجرنا ونودمننا الله اكبر انت مسلم او جديد وحي وصبحين دفاعيا نبي قول محمد صلى الله عليه وسلم قف غريب او مسلمة وحل قربا انو الدفاع سوء الهي قولك اسمعو شاقي هل الدفاع رسولك صلى الله عليه وسلم وانا ما سدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي وهي شخص محمد درينك ما توحي وصبحي انو نبي محمد دتك آية انو صلى الله عليه وسلم markii ciyaar aadaysan waa soo baran baxaysan waa soo daawash tagaysan aan u baxno taraankan aan muujino baqalkii baqal ma garo ma hadhayna nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam uma qalintii askaaga urka badan doofaarka ku inta ku caayfid nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ninka uu nool anagana u daafacayna nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam kacbada taagan ayuu u waqlalay ummada ka dambeeso wuxuu yiri waxaan way ilaahay wakaa waqladan ka dhiibay ummadeeda u dambe marka aniga waxa aramnaa inaan daafacno ummada 3 milyan muqdisho degan waxa ka soo baxday 300 qofood maxaa dhacay ummadii aawa damirki waraawi diintii warwaal kala khilaafay safaaradda kulli Soomaali hal jijibiy hal safaaradda kulli lagu arkaa hal safaaradda kulli dadka ku arkaa jijibeyna dowladu waxa uu sheegaa safaaradda kulli Soomaaliya xiriir naga dhexay kuwaas nin nabiga wax ka sheegay xiriir naga dhexay dowladu ma soo qaadan hal safaarada Soomaadi kulli wajibeyna xiriir naga dhexay Soomaali iyo marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo nabi sallallahu alayhi wasallam oo loo gafay wax weyn oo aad u weyn weeye gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min allahi min indi allahi fitna iyo ara ilaahay ha kugu dhacdo waxaan marka hore aan aad ula qeyreysanahay shacabka yarta yaraanta badan Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaan nabi sallallahu alayhi wasallam lagu weynaynayo shaqo waliba aad leedahay nabi sallallahu alayhi wasallam waa inaad u soo hurtaa shaqo waliba nabi sallallahu alayhi wasallam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale waxaa loo baahan yahay in nabi sallallahu alayhi wasallam la weynayo waxa weeye ha kacin muslimiinta ilaahay ha laga baqo rasuulkii ha la baqo culimadu maxay tahay iyadu culimada ma kacayn miya damiirkooda ma kacinayaan miya mise waa kuwa rasuulku uu sheegay salaada waa kaaga hormarayaan cilmiga waa kaaga weyna antaasna ma dhaafsiisana aw culimadii iyagaa ba xaqay culimada ma jirinba culimada jira oo wallahi oo billahi tallaahay culimada ma jirto hawaaya hadday jirto ka kici lahayn yaa bas yaa hadlay anta iyo kaliya yaa ka dhidhiyay wax ka dhidhiyay ma jirto nimban ka dhidhiin anta yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ayaa maanta ka dhidhiday galadu ha jabto dulka alla la gooyo korona alla ugu diro faransiiska alla ha jabiyo faransiisku ha jabo ma karaan ha dhaco sallallahu calayhi wasalam waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasalam ilaahay cudur alla aqoon ha ku rido korona alla ha ku rido cudur alla aqoon aan ka bixina caafimaad loo waayo alla ha ku rido ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yiri allah subxaana wa tacaala dhulka la gooyo waxaa u joognaa nabi maxamed dartiisa waxaa dheena faransiis dhulka alla la gooyo carabka magaca ugu magaceena nabigeena ku caaya allah ka jaro masiiba allah u keeno muslimiinta waxaa dhexeena guryahooda ku jira soo baxaan ummadda soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan waxaa dembiga waa u soo baxaan nabi maxamed dartiis waa inaa guryaha ugu soo baxaan
أمبارينا مدعونا فرانسيسكا أو سوبنا نبتقولي كرقي سايا أفلاجدي وحال إلى وبريرا مصيبة دق دق الله كردو مال عركي روكي وتم هذا الله نفط الله كوا وسي هذا فرنسي جوي الله وأنا واسكو قرح الله مصيبة ميال دولة الفدرال كوا عنك عصنا يا أنا أرتان أمبارس